كلجين وحين صاحب انه قف يا خلد يا دمبي قف ان دمبابين ونقفين وخلدمين مجره الى وحليه ولو يؤاخذ الله الناس حديدتك الهي وقبل لها وحي اي سميين دمبي هي كدعي هدي قف ولبا برت او تاغن يحي لو قبل لها ما ترك على ظهرها من دابه ادونك دشيسا وحدقا قبا إلهي سبحانه وتعالى كما تقول أولا بابي إلها إلهي دلقات كيسا لقلنا لي إلهي عفز كيسا يسامح حادثين كنا الله أسترك إلهي عيبتين إيا دنبقين وأستري نقو عاصنين وخلدمين وقفين أيو إنت إنا أستري وحال ياب لقفك إنسان كبني آدم كا وقاتشون يا سقو قاتشيسا إسقو باهن isagoo xaaladaysan ba ilaahay gaajadi ka saaraya oo baahidi alla ka dul qaadaya oo ilaahay muraadkiisi daboolaya wa caasina ilaahay bu ku caasimay rabbigiisa u dhaqaaleey ku caasimay isagoo shaqo la'aana oo takaaliif iyo masuuliyad badan saaran yihiin oo busaaradaysan oo xitaa aqoon u leeyahay wax shaqo uu kaga qadsiya aan jirin ayaa ilaahay faraj u furaya شقو هليا وحاسو قليس خرش بساردي إيو شقل آنتي مكبحيا الباب دي رزق الله أفريا إلهي بعاسنيا إلهي بكعاسنيا سألقى يا أبا خرش كي لعبتي سو قلي إنو كتنطو إنو قاد كعون إنو سيجار كعب إنو هيسو إيو موزيك كل ميستو إنو صلاة دي مركو بسارد سنة مساجد كي يصفك ولالين تري صلاة وقت جيد يديله كسيحله أما كبتها أما سيدا يعني تكده وحال لغاية أبا إسوء أبوكا وحنون لأي تيعيا ونختر بدن تيجي إلهي نعاف ما تسيئ ودواء إلهي يقصر ديبا ميلون وبرريح إلهي حنون كدو القادة وديقي سي سو إفتيمه وودي سي سوطرته إلهي بعاسيني أحدنا واكن وحايا وحماقيا وحاين كان سمينيا واكن xalaga yaaba isagoo cid wax u dirsatay aanay jirin oo meel iska jooga in ilaahay inta isku soo dubarida masuul laga dhigo umad looga dhigo madaxweyne wasiir laga dhigo gudoomiye laga dhigo xilibaan laga dhigo waa dhacaysa taliye boolis in laga dhigo taliye fulan magacyada kala duwan ee xilalka in loo magacaabo qofkii masaajidka iyo cibaadada iyo kuba jireema ilaahay buu caasinaya markaas waxaad arkaysaa isagii oo maxaan kula wax badan oo dambi aan wacayn laga yaabo in uu ama hormuud ba ka yahay ama uu ku dhex jiro ama aan arkayn mar miyadan ahayn shalay miskiinkii cid wax u dirsanaysa aanay jirin soo ilaahay kuma siinin fursadatan soo magacan alla kuma siinin sacabkan lagu tumaye hayaa hadhicin ha jabin noolo weliga joog caynkan la akhrinayo shalay soo adiga dariiqa iska marmariyaa ku yaqaanay ilaahay buu caasinay isagoo waxa laga yaabaa waxba aan haysanin alle subhanahu wa ta'ala inuu maal siiyo zakadi baanu bixinin nag loogu taageeli maayo inuu zakadi bixiyo waxna ma haysan shalay geel baa la siiyo adhi baa la siiyo loo baa la siiyo dukaan baa la siiyo maal baa la siiyo ganacsiyo galay zakadi ba musuq maasuqaya sadaqaad uu kala bixiyo iska dhaaf iyo rixima wax siiyo waxa laga yaabaa wixii ummadda ka dhexeeya xitaa in loogu waaya dhici karto insaanku marka cajab buu leeyahay yaab buu leeyahay yaab buu leeyahay dadka marka garta ilaahay inuu nicmeeyay waa naadir xadiidkii waa garanaysa nabiga sallallahu alayhi wasallam saddex ninina ilaahay imtixaamay ninkii timuhu ka duuleen ee madaxa xanuun ka galay iyo kii indhuhu ka dhaceen ee ilaahay indhaha araggoodii ka qaaday iyo kii jidhka xanuunku ka galay mid walba markuu ilaahay bogsiiyey kii indhaha la'aanay indhihii loo furay kii jidhka bukaanka iyo cadhada iyo xanuunka ka qabayna ilaahay ka dulqaado haraggiisa iyo jidhkiisii midab qurux badan alla ka soo saaray kii timuhu iyo madaxu hool hoolnaayeenna timo wanaagsan oo qurux badan ilaahay u soo saaray ba ilaahay wuxuu damcay isaga oo raba ummadda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca inta qiyaamaha uu ka dhacayo ummaddu inay tusaale u noqoto arrintaas oo ay ku cibro qaataan ayuu saddexdoodiiba malag u soo diray malagaasoo mid waliba siduu ahaa la yidhi bal isu ekaysii inuu xusuusto dhibtiisii horeeya dheefta dambe waa u yimid kii baraska qabay jirkiisu dhan baaba ahaa
sidii oo kale iska soo dhigay xilligu bukay ee nabaradu ku yaaleen ee jirkiisa uu xuqayay ee duqsigu ku degayay ee uu xanuunsanayay ee chiefku dhibayay ee hugashada maradu dhibaysay ee guntugu dhibayay ee qabowgu dhibayay biyuhu dhibayeen ee maxaan ku ilaahdaa kulku dhididku dhibayay sidii buu isaga soo dhigay war ninkaa bukaanahay jirkayga waad aragta xanuunkay ka muuqda waa rafaadsane aradka iyo waxay haysta safar baanahay sadcaal baanahay meesha cid kama aqaan wadadaas baan ku socdaaye ilaahaygii caafimaadkaa ku siiyey qaadirka waxaan haysata wax iga sii maya maya miir waxa kan dad badan buu ka dhexeeya waxaanad arkayso geelan iyo adhigan iyo xoolahan meesha jooga dad badan buu ka dhexeeyaa meelo badan buu howlaha kan waa u diida war xataa neef aan ku gaaro meel xitaa maxaan ku caariyo aan kuu soo celiyo xitaa imaali aan ku kaysto igaadid cishiisii abadan waa malagii saas weeg wuxuu warniyo inaan ku garanayaad moodaaye maya maya weligeeba ismaa naarag bil xagaad kaga garanaysa aniga war inaan ku garanayaad moodaa war miyaadan shalay ahayn ninkii bukay ee sidayda oo kale ahaa miyaadan ahayn maya aniga ma ahayn buu haddaad been sheegayso sidii aad ahayd ilaahay kaa dhig buu yidhi habeenkii buu suuxday subaxii waa waagii beri mise waa sidiisa malaxdii baa da-ayso nabaradii iyo wixii buu iscunayaayo isagiiba maaha kii kaluu haddana malagii u yimi madaxa hoolhoolnaa ee timuhu ka daateenee rafaadsanaa war wax sidii oo kale ugu dan sheegtay waa u diiday keena inuu wax siiyo warnaan ku garanayaad moodaaye shalay ninkii bukay caynkan ahaa sidaydoo kale miyaadan ahayn mar maya maya aniga ma ahayn ninkaas haddaad been sheegayso ilaahay sideeda oo kale kaa dhig sidaad ahayd alla kugu soo celiy habeenkii buu seexday mase subaxii madaxii waa sidii xanuunkii baa haya kii indhaha la aaba u yimid imtixaankaa lagu tusaya markaas u dan sheegtay warnee fadhiya ninkaaga waxaanu arya dareersanaya wixdi war dhegayso anigu nin dhalaa baan ahaa ilaahay araggayga waa ii soo celiyey ariga halkaa daaqaya halkaa jooga waxaad doonta ka kaxayso waxaad doontana ka tag ilaahaygii araggaygaa ii soo celiyey anigu ka abaal ka dhici maaya markaas yuru xoolo uma socone malag alla soo diray baan ahaayo saddexdii naanin ee deegaanka ku noolaay ninba xanuun kaa qabay ilaahay markuu ka saaray oo markii dambe ilaahay imtixaamay imtixaankii waa ku dhaceen marka ogow adigu qof yahow ilaahay waa ku imtixaamaya intaad nooshay ilaahay ha ku caasinin iskama celin kartid dunuubta lagu jiray waxaa iska dhaaf waxaad arkaysaa qof gaari soo iibsanaya gaari cusub shalay gaari ma haysan xitaa wuxuu tagsi ku raaco mooto yar ma haysan gaarigaas markuu gacantiisa soo galo la siiyo buu bilaabaya caasinimo heesaha dhaantada muusiga filimaanta wuxuu ka dhex daarayo meesha waxaa ka dhex rugmanaya waad yaabaysa shalay soo adigii miskiinka ahaa baabuur ba aan haysan ilaahaygii ku asturay baabuur ku siiyey kugu xanaaneeyey kugu dhaqaaleeyey boqolaal kumanaan aan heli karin soo ilaahay kuma dhaafin adiga kuma siinin ilaahay maa garatid mid baa ilaahay caafimaad siinaya caafimaadkiisa iyo cunihiisa markaasuu hees iyo riwaayado caafimaadkii indhihii caqligii heestii caawa dhan wuxuu kusoo jeeda heesuu xafido heese uu dhegaysto kuwa uu googooyo majaajilla iyo wax u alifo marka dambe waxaa la leeyahay fan baa la dhigayaa kooxdii baa fan dhigaysa fanaaniintii xidigaha siraatay heesahoodii lala dhacay yaabka lahaa ha la dhegaysto ma qur-aan ku akhrisid codka wacaane aad leedahay ilaahay baa codka ku siiyey ammaanu kugu yahay carabku ammaanu kugu yahay dhuuntan hawadu maraysa iyo hunguriga cuntada iyo biyuhu marayaan hunguriyadan waxa kan ilaahay baa iska leh indhahan caqliga caafimaadka markaad ku heesayso ku tumanayso oo rag iyo dumarka caasha saa isu gelinaysaan isruxaysaan ilaahay maad ku garatid ilaahay maad ugu tukatid ilaahay maad qur-aankiisa ku akhrisid maa ugu tasbiixsatid codka fiican aad hayso markaad waxun la aadayso soo moogid ilaahay inuu ku arkayo soo moogid ilaahay inuu ku maqlayo soo moogid ilaahay inuu kula jiro soo moogid ilaahay inuu kaa warhayo subxaanahu watacaala cid kaa celin kartaa inaanay jirin soo moogid dulqaadkiisa iyo naxariistiisaad ku daaqaysaa intaanay dhangaddu kugu dhicin oo xag ilaahay lagaa qabanin maanta waa caafimaad qabtaa ilaahay usoo noqo subxaanahu watacaala xubnahaaga xubin ka mid a hadduu fadhiisiiyo hal ilaah hadduu kaa ridoo baktiiyo wax noolayn karaa ma jiraan haddii hal gacana uu baktiiyo kaa fadhiisiiyo wax soo kicin karaa ma jiraan haddii lug uu kaa baktiiyo wax kicin karaa ma jiraan haddii uu caqliga kaa qaado wax kuu soo celin karaa ma jiraan ilaahay ka hor iman subxaanahu watacaala haddaad ilaahay iska hortaagtid khatar cadiim kullu bni aadam khataa bani aadam kulligii waa gef badane waa gefaya
وخير الخطائين التوابون كوا قفك بدن وحا أخير بدن كوا نقشد بدن با رسولك يري صلوات الله وسلامه عليه.